xisbiga doorashooyinka Soomaaliland oo uu heliyeen masuuliyiinta xisbiyada qaranka oo ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto kaarqaadashada ee degmada Kalabeyn waxaana ay midmid u taageen goobaha kaarqaadashada iyagoona u kuurgalayay habsami socodka kaarqaadashada waxaana warbaahinta la hadeen markii uu kormeerku soo dhamaaday guddiga doorashooyinka iyo masuuliyiinta xisbiyada maanta oo noo maraysa maalintii afraad ee qaybinta kaadharka waxaynu joognaa Kalabeyn oo ka tirsan Lascaanood guud ahaan gobolka Sool ah aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan soo marno goobahan oo ka tirsan afar goobood afarta goobood oo si fiican looga qaatay loogana qaadanayay waxaan rajaynaynaa in ay si fiican u dhamaato labada maalmood ee hadhay inta yar hadhayna ay dadweynuhu sidaa ku qaataan guud ahaan waxaan ku baraarujinaynaa dadka reer Kalabeyn inay qaataan kaadharkooda iyadoo ay dhex socdaan baabuurtii wareegaysay wacyigelinta sameynaysay anaguna waxaan u sii sheegaynaa waqti yaroo kooban inuu hadhay intaa wixii ka dambeeya marka berita la qaado oo shantii maalmooda waxay ugu iman doonaan degmadooda ayay ugu iman doonaan haddii ay ka dhigan Lascaanood oo la dhigi doono 14 maalmood ee dambe ay ka qaadan doonaan waa runtii ilaahay baa mahad iska leh inoo suurageliyay hawshan inay si nabadgelyo ay noogu qabsoonto hawshii diiwaangelinta ama kaad beddelka oo aynu joogno degmada Kalabeyn oo ka tirsan gobolka Sool goobihaanu soo marayna ay si wanaagsan uga socdeen oo mahadnaqeynaa komishanka doorashooyinka oo hawshan inoo soo waday min bilowgeedii ilaa oo la joogo labadii gobol ee ugu dambeeyay la joogo waxaan kale u mahadcelinayaa yara dhalinyarada jaamacadda Nugaal oo hawshatan iyo howlwadeenadii ka shaqeynayay ee kale xilgadashada wanaagsan ay sameeyeen aad baan ugu mahadnaqeynaa dadweynaha oo soo dhoweeyay kaarkiina qaatayna waa u mahadnaqeynaa baraarujinta maanta fariinta qudheen u gudbinayna waxay tahay inay gebagaba joogaan shantii maalmood ee loogu talagalay in dadka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka ay qaataan weeyaan fariin ah in kaarasha la qaato wixii wacyigelin lahaa iyo wixii aan ahaa kulli meel badan baa looga sheegay gobolka Sool degmooyinkooda iyo goobahooda saa la sheegay waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu maanta magaalada Kalabeyn aanu joogno degmadii marka reer Kalabeyn waxaanu ku boorinaynaa iyo guud ahaan gobolkaba inay kaararka qaataan waxa meesha maray komishinkii qaranka madaxweynaha sare taraag dheer baa loo soo maray waayo badan baa loo soo maray tacab badan baa la geliyay guddiga doorashooyinka ayaa maalmahan ku hawlanaa kormeerka goobaha ay ka socoto kaarqaadashada ee gobolka Sool Waliid Cali Star TV Lascaanood